madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee gobolka Qarqaar. Maamulka Qardho ayaa si aada ayagu waxay u soo dhaweeyeen wafdiga la socday madaxweynaha. Warkan ayaa waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Ciil Tire Qardho. madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole oo maanta socdaal ku soo gaaray magaalada Qardho xarunta gobolka Qarqaar ayaa quraac sharafeed lagu soo dhaweynayo loogu qabtay hotel Gufure. Titor Farole ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay qaar ka tirsanaa xukuumaddiisii oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka hore ee maaliyadda iyo wasiirka xigeenno. maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhex muuqday soo dhaweynta madaxweynihii hore Puntland. ugu horeyn maayarka degmada Qardho mudane Cabdi Siid Cismaan ayaa magaalada ku soo dhaweeyay madaxweynihii hore, wuxuuna ku ammaanay waxqabadkiisii muddadu xilka hayay. aad iyo aad baa waxa uu faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu noogu yimaado magaalada Qardho. aad baan u soo dhaweynaynaa magaaladiisi weeye. intana waa intii odayaashii iyo waxgaradkii aad bay kuu soo dhaweynayaa madaxweyne. waxaan ku leenahay mar saddexaad iyo mar labaad ku soo dhawo magaaladaadii. aad iyo aad baa kaaga mahadcelinaynaa safarkan loogu timi. runtii waxaa la oran karaa dee madaxweynenii hore weeye waxqabad fiican uu waddanka qabtay, wax badan oo lagu xasuusan karo ka qabtay. insha allah waxaan rajaynayaa haddana inuu wax badan oo dambe qaban doono, meelo badan oo sarana inoo tegi doono insha allahu tacaala. odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyihii hore ee degmada ayaa iyaguna hadalo soo dhaweyn u badnaa ka jeediyay munaasabadda lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore, waxayna xuseen inaana marla la ilaawi karin doorkii horumarineed ee madaxweynuhu ka qaatay guud ahaan Puntland. iyaga loo sheegayana maaha madaxweyne lagu sheegaya maaha, waa intii aad tiqiino xafiis walba iyo goro walba iyo meel baasfaaka jirta, waxayna kugu yimaadeen kalsooni iyo dhoweyn iyo arrin wanaag aad isku barateen isku tiqiineen. dadkuna way iska badan yahdo haddii madaxweyne laba madaxweyne isbedelaan, nin kii hore haddii qadarayay iyo haddii laga ahay kii hore lamana wada noco, lamana wada jeclaysto. marka labaad waxaanu oranaynaa madaxweyne, uun madaxweynuhu unbaanu kugu ognahay insha allah mustaqbalka dambe iyo kii horeba, taas baanu kuu rajaynaynaa ilaah idankiisa baanu kuu rajaynaynaa insha allahu. ninku soomaali waxay tidhaahdaa ninku goortu dheer yahay iyo goortu dhow yahay baa la xasuustaa. waanu ku xasuusannay, aad iyo aad baanu ku xasuusannay. aad baan ugu faraxsannahay mudane iyo mudanayaal inaad na soo booqataan oo noo timaadaan. waa idinku soo dhoweynaynaa dagaankiinnii dagaankeennii aanaan idinka lahayn oo aynu wada lahayn. waa ka mahadnaqaynaa, waana xusuusannahay mudane waxqabadkii Puntland aa u qabatay. wax la xaqiri karo iyo wax la garan waayo midna maahayn. waa rajaynaynaa hurugcadaanimadaada iyo aqoontaada iyo farsamadii aad Puntland ku horumarisay inaad haddana Soomaaliya oo dhan ku horumarin doonto. madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole ayaa ka sheekay waayihii kala duwanaa ee ku soo qaatay magaalada Qardho, waxa uuna xusay inay bulshada Qardho mar walba la shaqayn jireen muddadu xilka hayay. walaalayaal, aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta aad na soo dhaweyseen magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba. qardhaaniyeyma cusbo oo aad ka warhaysaano anu caruuroo dhallinyaraa baan joog jir ka shaqayn jiray, afar sanaan joog. waxaan muumaleya magaalada ugu badan aan ka shaqeeyey bay tahay gobolka Puntland, markaan shaqaale ahaan jiray bangiga ka shaqayn jiray. garow intii aan hadda madaxda ahaa un baan joogay, laakiin muddo badan oo intaasi maan joogin ama aan shaqayn. wax badan baan ka xusuusanahay magaalada Qardhood, dadkeeda xusuusnahay, odayaasheeda xusuusnahay, deegaankan xusuusnahay, wax badan baan ka xusuusnahay. muddadii aan xafiiska joogay aad baa ila shaqayseen, aad iyo aad baa ila shaqayseen, wayna ka mahadcelinayaa. sidaa hadda u hadlaysaan isi ka fiican baana markasta u hadlaysa. haddii waxoogaa niman siyaasiyiin oo xafiisyada kala horreeyay waxoogaa tuurtuureen, ninna looma haysto taas, ciddeeda unbay ku egtahay. isla maanta ayuu madaxweynihii hore ee dowladda Puntland u ambabaxay magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga Puntland oo la filayo inuu kaga qaybgeli doono furitaanka madaarka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo lagu wado in xariga laga jaro 8 bisha January 2016. maxamed ciil tire, soomaali cable tv, magaalada Qardho.